السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال سود هذا وذا ميديا سبسكرايب نصار ولا ليال بيج كنا فيسبوك لايك يو كومنت فلو سودها قرالنا صديقنا شير قرية ولا علينا فلسطين أو دعينه كومنت أو دعينه كدبنا يوتيوب جنال كنا وذا ميديا آد ولا سبسكرايب نصار سيدتك muuqaaladana arkaya si ay u bataan wararka ka imaanaya magaalada Gaza waxay sheegayaan in weli uu socdo dagaalkii lugta ayna galeen ciidamada Israa'iil maalintii shalay isbitaalka weyn ee Al-Shifa isbitaalka gudihiisa waxayna dhib ka geysteen waxayna qarxiyeen qaybtii daawada ku jirtay ee isbitaalka gudihiisa ayayna maanta ka wadaan baaritaano xoogan ayay ka wadaan qolalka kala duwan ee isbitaalka ku yaala iyo dadka degan isbitaalka baaritaan xoogan bay ku wadaan walow ay Israa'iil sheegtay in isbitaalka qaybtiisa hoose ay degan yihiin madaxda Xamaas halka Xamaasna ay beenisay wararkaas ee Israa'iil sheegayso inuu yahay war aan waxba ka jirin isbitaalku uu yahay isbitaal shacab aysan ahayn meel maxal lahay saldhig ciidan marka dagaaladii way socdaan duqeyntii dhanka koonfureed ee magaalada Gaza way socotaa Israa'iil inkastoo ay dhahday dadka waqooyiga degan u guura dhanka koonfureed markay u guureen haddana duqeyntii way ku wadaa dhanka waqooyigana dagaaladii lugta baa ka socda xafiiska qaramada midoobay ee dhanka gargaarka bini'aadamka UN OCHA asigana waxa uu sheegay in waqooyiga Gaza uu ku soo haray kaliya hal isbitaal kaas oo bukaanada daaweyn kara laakiin hareerihiisa dagaalo xoogan ka socdaan isbitaaladii kale Israa'iil say u duqeynaysay way xirmeen qaarna daawo la'aan iyo koronto la'aan markay ku dhacday way xirmeen marka isbitaalada gabaabsi waaye isbitaalada furan baa iska yar horena waxay u duqeysay tiro dad gaaraya 600 ay ku dishay isbitaalka Al-Amdani ay hore u duqeysay marka dagaaladii lugtana way socdaan walow Israa'iil sidoo kale ay qabsatay baarlamaanka magaalada Gaza ku yaalay ay qabsatay iyo waxay qabsatay dhismaha baarlamaanka Xamaas iyo xarunta xukuumadda iyo xarunta injineerada Xamaas hubka ku farsameeyaan ay qabsadeen marka walaalayaal dagaaladii wali way socdaan walaalayna Falastiin aan u duceyno si ay guul u gaaraan ayagana mar walba way wadaan dagaalkii iska cabinta way wadaan taangida Israa'iil mar walba way gubaan dabaabadoodii sidoo kale way gubaan sarkaal ka tirsan isbitaalka Al-Shifa wuxuu sheegay maalintii shalay inay ku aaseen isbitaalka gudihiisa hal qabri 179 qof ay ku aaseen dadkaas oo Israa'iil ay duqeysay marka walaalaheena aan u duceyno marka walaalayaal meel walba aad joogtaan wada media subscribe noo saara soo dhawaada insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.